kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warbaahinta nation oo idin hayso waraysi aynu la yeelanayno musharax xildhibaan cabdullaahi khaliif cali. haddaba cabdullaahi khaliif cali waa musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya u taagan, waxaana uu doonayaa xilligan adag in uu ka soo dhex muuqdo musharaxiinta tirada badan ee ku loolamaysa kuraasta xilligan galmudug taala. bal ugu horeyn waa kuma cabdullaahi khaliif cali? aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaalkayga qaaliga. waxaan salaamayaa dhammaan idaacadda nation. magacaygu waa cabdullaahi khaliif cali, waxaana musharax u taagan xilka xildhibaannimo sumadiisu tahay 001. waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala xilligan adag waxaa igu kalifay inaan u istaago xildhibaannimo, inaan dalkayga iyo dadkaygaba ka mid noqdo dadka u dhaqaaqaya ee dalka iyo dadka badbaado raba inuu sabab ugu noqdo kaalinteeda inaan ka qaato. maxaa kugu dhaliyey in aad isu soo sharaxdo kursi ka mida kuraasta golaha shacabka? waxaa igu dhaliyey xilligan adag oonu joogno inaan xildhibaannimo u soo istaago runtii waxyaalo aan ku arkay dalka gudihiisa, in aysan haysanin shacabka soomaaliyeed matalaad dhab ah, inaysan haysanin cadaalad. marka aan fiiriyey waxaan arkay inaan qaranka u shaqayn karo, weliba si cadaalad ah oo sinaana ugu shaqayn karo. markii aan meelo fara badan fiiriyey, khaasatan dadka anigu aan rabo inaan matalo, aan rabo anigu inaan ceelka u galo, waxaan ogaaday saraakiisha ciidamada sida ay ku yihiin inta qof ee la dallacsiiyey intii maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dalka hadda ka taliya uu joogay, sida ay ummadda soomaaliyeed kale yihiin. qof walba ee qof aan matala aan haysaninna dhibaatada haysata ayaan arkay. taas baa igu kalifta marka inaan u soo istaago xilkan, anigoo danaynaya inaan dalka iyo dadkana uga faa'iideeyo. kursigaas dadka aan rabo inaan ugu fadhiistana inaan noqdo shaksi isku xiraya dawladda iyo shacabka. shacabku haddaysan haysanin qof si dhab ah u matala, dawladdu ma ahan urkubaalle oo ma ogaan karo dadkaani inay xaqoodii heleen iyo inaysan helin. marka waa inaan noqdaa qof u dhaqdhaqaaqa ee sheega dadkaani xaqoodii ma heleen mase ma helin. waa inaan dawladda aan mar walba xiriir la sameeyaa. marka dadkaasan u arkay inaysan xuquuqdii ayagu ay xaqa u lahaayeen inaysan haysanin, ayaan go-aan ku gaaray inaan xildhibaannimo u soo istaago si guudna aan cadaalad ugu sameeyo, gaar ahaanna dadka aan rabo kursigooda inaan ku matalo aan xaqa dawladda ay ku leeyihiin aan maaragtay aan u keeno. galmudug waxaa la saadaalinayaa in ay ka dhici doonto doorasho adag. dabcan musharaxiin fara badan ayaa loolan ku jira. musharax walbana waxa uu doonayaa in isagu uu kursigaas uu ku guulaysto. ma jiraan halkudhigyo aad ugu talagashay dadkaaga ama shacabkaaga ku taageersan ee aad doonayso in aad xilka u qabato? hal iyo labo waxyaabahaad ugu sheegi karto oo ah waxa adiga xilligan aad doonayso in dadka shacabka ah halkudhig ahaan oo aad usoo bandhigayso u qabanayso. waa sax. aniga sidaydaba halkudhigayga waxaa ka mid ah wadajir iyo wadatashi, inaan noqdo dad shaksi dadka ou rabo inuu matalo inaan la tashto, berri inaan la tashto, maantana inaan la tashto. soomaalida inta badan waxaa lagu yaqaanaa qofku markuu wax doonayo ayuu jilicsan yahay, laakiin anugu waxaan rabaa maantay inaan ka jilicsanaado maalintaan u helo, si qof walba oo iga mudan oo xaq iigu leh inaan u shaqeeyo khaasatan ciidamada, dhallinyarada waxbaratay ee inta baagamuudada guryaha ku ah, inaan noqdo qof walba dawladda xaqa uu ku leeyahay. sidaad ogtaaba dawladdu canshuur ayay ka qaadaa shacabka, dawladdana xaq baa lagu leeyahay, shacabkana xaq baa lagu leeyahay.
waa dadaan kala maarmin dowladdu shacabka kama maaranto shacabkuna dowladnimada kama maarmo sidaa darteed ayaa waxaan rabaa inaan isku xiro oo dowladda xaqa ay ku leedahay shacabkana inaan sabab u noqdo shacabku inuu xaqiisa helo gabadha yartahay wax baratay wiilka yarkaa dhalinyarada wax bartay kan askariga ah ee mudan in garaado la siiyo in la dalacsiiyo inaan sabab u noqdo inaan dowladda iyo shacabka isku xiro deegaan doorashada waa gobolka mudug gaar ahaan gaalkacyo ma is leedahay gobolka xilligan waxa uu u baahan yahay in la samato bixiyo maadaama deegaanada adiga xilligan aad ku matalayso shacabkaaga dhibaatooyin ay ka jiraan oo ay u baahan yihiin xataa horumarinta dhinaca waxbarashada iyo adeegyada kale aasaasiga ah waa waxaa nagu kalifaba inaan soo istaagno oo markaan dhinaca walba fiirino miisaan aan fiiriyey waxa igu kalifay shakhsiyaadka maanta sidaad ogtaaba qofka inta badan noolaji ahaan dadka qofna waa qof ilaahay uu hibo u siiyey ama natural ah ama aqoon qofkaani inuu hogaamiye yahay qofna waa qof iska jadbooday oo iska aamina asagu inuu hogaamiye yahay markii aan fiiriyey sam ka mida dadka ayaa waxaa ii soo baxday inaysanba munaasab ahayn in maaragtay waxyaalaha qayb kamid inaysan qof walba qaban karin maxaa yeelay deegaan door meesha anigu aan ka soo jeedo galmudug ahaan gaar ahaan anigu waxaan ka soo jeedaa xaradheere maanta waxaan u arkaa in maaragtay ay muhim tahay in dib u dhis lagu sameeyo ardadii wax la baro maaragtay waxyaalaha tashiilaadka ee shacabka dega inay muhim tahay anigu meesha jawla iyo xaradheere iyo dhulkaas ayaan degaa inay muhim tahay waxyaalaha ay u baahan yihiin hooyooyinka dhalinyarada duqooyida waxgaradka nabadoonnada in maaragtay loo dhaqaaqo oo maaragtay juhdi lagu bixiyo juhdigaasi waxaad dareemi kartaa qof walba kama bixi karo qof aqoon u saaxiiba karti u saaxiiba legdanka soomaaliya maantay waxaad dareemaysaa waxyaalaha ka jira ma aha waxyaalo sahlan soomaali waxay tiraa ciya ayaa loo ciidamaya qof aamusan cidna ma oga haddaad inta gurigaaga isku soo xirto ataa waan aamusaya cidna kuma oga marka waa inaad mar walba ogaataa mas-uuliyadda ku saaran inaad mar walba ka soo baxo sidee uga soo bixi kartaa waa inaad baahida dhabtaahe dadkaaga haysa waa inaad ogaataa marka aniga haddii waxa aan raadinayo ilaahay ii sahlo waxaan aaminsanahay mas-uuliyaddaas inaan 100% ka soo bixi karo shacabkaygana wax ugu qaban karo iska daa kuwa aniga dooranaya waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed ee aniga shakhsiyan ay taqaana iyo kuwan iyo aqooninba inaan mas'uuliyadda aan qaadayo inaan ugu cadaalad sameyn karo galmudug waxay soo saareen awaamir ay dul dhigeen musharaxiinta u lalamaysa ama u tartamaysa kuraasta labada gole ee baarlamaanka ee Soomaaliya waxaa ka mid ah musharaxiinta qaarkood markii ay ka degeen Dhuusamareeb hub iyo gaadiid ay la tageen taana amar ayay ka soo saareen madaxda dowlad goboleedka galmudug bal maxay kula tahay arintan musharax gaadiid wato oo dagaal iyo ciidan in uu la dhex tago ama gaalkacyo ama sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta galmudug walaal aad baad u mahadsan tahay sideedaba laba qodob waxba kama dhaxeeyaan Soomaalidu inay noqoto Soomaali is dooranaysa oo dastuurka iyo nidaamka lagu shaqeeyo oo doorashada loo madax baneeyo dadka shacabka ah iyo cidda shacabka kursiga iska leh in loo madax baneeyo ima waa in xoog lagu raadiyo oo nin walba uu hubkiisa la soo baxo oo wadanku uu noqdo wadan maarta fadqallahu fawda inuu noqoto waxba uma dhaxeeyaan sidaa darteed cid walba ay ku taamaysa inay inta galmudug tagto hub oo ka shaqeeyo ama maarta xoog ka shaqeeyo anu waxaan aaminsanahay waqtigeedii waa la soo dhaafay waana jahli waxyaalahaas waxa u asal ah jahli iyo doqonnimo marxaladda hadda la taagan yahay waxa la taagan yahay qofku haddii uu doorasho rabo deganaan iyo xasilooni iyo isku kalsoonaan inuu ku raadiyo inuu ku fikiro inuu xalaynin ee wax dhiso inuu soo wax dumiyo inuu qofkii gaadiid qaato minis waa qof wax duminaya waa qof foodo sameynaya meeshaas marxaladeedii lama joogo maanta Soomaalidu way soo kabanaysaa dhibaato fara badan baan soo marnay waxa aan ka kabanayno iyo waxaan ka ordayno waxa waay dhibaatadii aan soo marno waxaan u ordaynana waa wanaagii iyo nabadayntii iyo Soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo muwaadinimada taasaan u ordaynaa marka cid walba ay ku fakaraysa inay kursi xoog ku qaadato ama qora ku qaadato waxaan leenahay aad iyo aad waa fikir aad u liito mana la aqbali karo galmudug waa meel nabadeed waxaana loo baahan yahay cid walba si nabada inay wax ku raadsato maxay kula tahay qaabka ololaha doorasho xilligan galmudug ay uga socoto
kolley dabcan dhaliilna way jirtaa wanaagna wuu jiraa anigu waxaan leeyahay galmudug dhaliisha qaybta dhaliisha haddii aan ka hadlo waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa in kursi dad ka dhaxeeya in shaksi loo xiro kursi loo baahan yahay in lagu tartamo ee qof walba aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisa inuu ku soo baxo in qof loo xiro ayaan aad iyo aad u cambaaraynayaa waxaan bogaadinayaa kuraasta galmudug taalla ee ama senatarka ah ama aqalka hoose ah waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in ay noqdaan wax babliga ee qof walba kartidiisa aqoontiisa yani qofkaani soomaali muxuu u qaban karaa dadka uu matalaya muxuu u qaban karaa qaranka qofkaani daacad ma yahay qof walba in malafkiisa la fidhiyo oo maaragtay qof walba garoonkiisa la fidhiyo ayaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa sidaasaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa dhibaatooyin ayaa xilligan haysta shacabka dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah adeegyada asaasiga oo dawlad walba timaada ka hor intaysan imaanin ballanqaad ayay u samaysaa oo ah in shacabkii wax loo qabanayo markii wakhtiga u dhammaadana dawladdii kale ee bedeshaana sidoo kale ballanqaad ayay u samaysaa oo adeegyada asaasiga bal dhibaatooyinka xilligan ay qabaan shacabka galmudug maxay kula tahay inaad adigu aad ka qaban karto waa sax dhibaatooyinka galmudug hadda ay qabaan waa waxyaalo fara badan kolley waxaan is leeyahay shacbiyadda baahidu aad bay iskaga fara badan tahay anigu waxa keliya ee maanta boyntigayga aan ka fekerayo ama targetkayga u yahay waxay tahay dadka reer galmudug waa dad aad u fara badan waa qabaa'ilo kala duwan waa dad maaragta deegaankoodu aad u weyn yahay dadka ay ku kalsoon yihiin inay doortaan si baahiyadooda ay noqdaan baahiyo dadkaasi dad baahiyadooda wax ka qaban kara inay noqdaan for example sida hadda aniga aan ogahay shakhsiyan cabdullaahi aan haddii xaqiiqada aan ka hadlo dadka musharaxiinta dhammaantood nin walba jufada anigu aan ahay for example anigu waxaan ahay habar gidir nin sarur madalkacis aan ah waxaa laga yaabaa musharax walba madaxweyne inuu mid wato inuu kani midkaan wato kani kan wato kani kana wato dadkaasoo dhan marka ma u wada danaynayaan dadka shacabka ahay la matalayaan jawaabtu waa maya nin walba wuxuu fiirinayaa asaga interestigiisa shakhsiyadeed wuxuu fiirinayaa nin asaga jilicsan ee asaga waxa uu rabo ee tasiilaada uu ka heli karo anugu shacabka waxaan leeyahay ku bogaadinayaa arrintaasi inay aqbalaan cidda ayaka wax u qaban karta cidda ayaka looyar u noqon karta cidda ayaka u doodi karta xuquuqdooda cidda yani ka samayn karta maaragtay negotiate kala samayn karta cidda ay qusaydo for example madaxweynaha dalka u soo baxa ee ilaahay kolley ilaahay baa garanaya cidda soo bixi doonta inay noqoto cid ayaka qof dhaqdhaqaaq leh ee waxyaalaha tasiilaadka ay rabaan qof u samayn kara sidaas aan u qabaa aysan marnaba aqbalin in wax allaale wixii la raba laga samaysto mudane cabdullaahi khaliif cali doorashooyinkan ka dhacaya galmudug iyo guud ahaan soomaaliya doorashadu iskama dhacdo loolan adag baa la gelayaa dhaqaale ayaa ku baxaya doorashada xilligan loo ballansan yahay in galmudug ay ka dhacdo dhaqaalaha faraha badan lagu bixinayo miyaysan habboonayn in dadka shacabka lagu celiyo lacagahaas faraha badan dadka la dooranayo way kala fikir duwan yihiin dadka wax dooranayana way kala fikir duwan yihiin dadka la for example dadka la dooranayo oo anugu in lay doortaan rabaa soo ma waxaa laga yaabaa dadkaasi inay kala fikir duwan yihiin dadka wax dooranaya way kala fikir duwan yihiin dadka interestiga goonida ama danta goonida leh waa dadka malaayiinta kuraasta ku bixinaya laakiin dadka raba inay qaranka u shaqeeyaan oo dalkan iyo dadkan sii liicaya sabab u noqda inay wax ka badbaadiyaan waxaan aaminsanahay marnaba inaysan dalaal iyo inay wax bixiyaan inaysan wax ku raadinayn ee aqoontooda iyo kartidooda inay wax ku raadinayaan dadka laftikooda wax dooranayaana marnaba ma aqbalayaan wax maantay maaragta dadka dadnimada leh inay maanta sentiyaal inta qaataan birna meel cidlaa ku soo dhacaan waxay fiirinayaan qofka maanta ay dooranayaan ma yahay qof berri badbaado u noqon kara oo for example waxay qofkaani madaxweynihii wax uga baahday xafiiskan wasaaradda arrimaha dibadda wax uga baahday midda gudaha wax uga baahday
qofkaani ma noqon karaa qof dhaqaaq leh oo communicate lahoo albaab walba garaaci karaa way iska jiraan dadka wax dooranaya laftirkooda dad aan marxaladda markaas la taagan yahay fikirkooda uusan ka gudubsanayn way dhici kartaa oo marxaladdaas fiirinaya mustawaha la taagan yahay laakiin qof aragti fog leh marnaba ma dooranayso qof maantay keliya maaragtay wax u qabanaya ee beritaan wax u qaban karin waxayna u baahan tahay marxaladda maanta soomaaliya ay marayso waxaa keliya ka bixi kara lagdanka siyaasiga qof ka qayb qaadan kara ee dalka iyo dadkaba wax u qaban kara waa ka musharax xildhibaan cabdullaahi khaliif cali waxaa jira dad adiga kula mid ah oo doonaya in aqoontooda ay uga faa'iideeyaan shacabka ay matalayaan bal maxaad kula talin lahayd kuwa kale adiga kula midka ah ee musharaxiinta ah misna si kale wax ku raadinaya ama awood siyaasadeed laftirkooda durbidaya aad baad u mahadsantaha walaalo waxaan runtii rabaa inaan fartiin u diro dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan horta sideedaba shaksi in la badbaadiyo iyo kumanaan malaayiina in la badbaadiyo waxaa mar walba muhim ah in malaayiinta la badbaadiyo annagu waxaanu nahay dad raba inay wax noqdaan oo for example qofku wuxuu rabaa isagu inuu xildhibaan noqdo marka waxaa mar walba ahamiyadda la siinayaa qofka shacabka ah waa adeege iyo loo adeege annagu waxaan nahay adeege waxaan rabnaa inaan u adeegno shacabkeenna waxaan rabnaa inaan u adeegno soomaalinimada soomaaliya waxaan rabnaa inaan u adeegno dalkeenna waxaan rabnaa inaan u adeegno qarankeenna waxaan rabnaa inaan u adeegno si kalsooni iyo dadnimo ay ku dheehan tahay si ay ku dheehan tahay cadaalad oo lilaahiyada ku dheehan tahay waxaan rabaa shacabka inaan idhahdo maanta fursad baad haysataan laakiin berri maya doorashadu intaysan dhicin waxbaad dooran kartaan waxaad samayn kartaan isbarbardhig baad samayn kartaan laakiin markaad doorashadu dhacdo ee qofkaanu isagu xildhibaan noqdo kolley dabcan ilaahay qofku u qadaro unbaa horta xildhibaan noqonayo laakiin adinku waxaad tihiin sababtii aad leedihiin oo dadaal fara badan baa laydinka rabaa maalintaas waxba fursada ma haystaan laakiin intaadnan wax dooranin ayay shacabku fursad haystaan anugu shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ka fiirsadaan cidda ay dooranayaan inay ka fiirsadaan for example waxaa laga yaabaa inaad doorato qof dhiigyacaba waxaa laga yaabaa qof bani aadamnimo wax ka inaad doorato waxaa codkaaga siiso waxaa laga yaabaa qof beenlooga oo waxa uu afkiisa ka soo baxaya aan ka rumayn ka inaad doorato qofkaasi dantiisii waa gaara laakiin adigu mar walba waad jaban tahay marka shacabka waxaan u doorayaa oon kula dardaarmayaa oon runtii cod dheer ugu sheegayaa inay qofka ay dooranayaan inay ka fekeraan oo ay doortaan qof wanaagsan qof aan qabiil ku shaqaynaynin qof qaranka u shaqaynaya qof soomaalinimada u shaqaynaya qof garanaya mas-uuliyadda saaran ee diiniyan dadkan islaamka ah oo matalayo mas-uuliyadda ka saaran qof dareemi kara aqoonteeda leh dadnimadeeda leh kartideeda leh fahmi kara war dadkan aakhira ilaahay subxaana wa tacaala amaam allahi maxaa lagaa hor weydiin doonaa een maantay aan ku fakaraynin adugu wax waa noqotay keliya aan ku fakaraynin ee maalinta la doorto dareemi kara mas-uuliyadda la saaray culayska ay leedahay marka waxaan kula dardaarmayaa soomaaliyey cidda aad dooranaysaan maanta fursad baa haysataan ka fakara intaas baan leeyahay musharax xildhibaan cabdullaahi khaliif cali su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay dabcan dad baad matashaa waxaa laga yaabaa dadka aad matasho xilligan in dhibaatooyin ay wajahayaan xaradheer sidaan la socono duleedkeeda howlgallo ayaa ka jira iyadii xataa dowladdu uma madax banaana in ay ka shaqayso maadaama dhinac kale gacanta uu ku hayo ama al-shabaab ay maamulaan bal dadkaas adigu aad matasho maxaad ku oran lahayd xilligan aad baad u mahadsantaha walaal runtii arrintaasi waa arrin dadaalkeeda iyo juhdigeeda ayaa socda waxaana muhiimaddu tahay soomaaliya meel walba inay nabad ka dhacdo waxa loo dadaalayo ciidamada qaranka ay u ordayaan waa soomaaliya meel bay nabadi ka dhacdo anigu waxaan leeyahay ciidamada qaranka way ku mahadsan yihiin dadaalada ay wadaan waxa kaloon leeyahay haddii laftirkeeda deegaanka ay tagaan inay
xasillooni tillaabada ay qaadayaan inay ka fakeraan maxaa yeelay meeshaas waxaa laga yaabaa qof aan dembi lahayn inuu dembiilo laga dhigo qaranka laftikiisana wax weli kuf ayaa ku jira marka waxaan leeyahay meeshaas dad shacaba ayaa degan dad waxaa degan maaragtay runtii marasa dad waxaa degan maaragtay runtii u baahan xaqiiqatan marxalado fara badan ku soo noolaay dad maanta garab istaag u baahan ayaa degan inay ka fakeraan dawladdu tillaabada ay qaadayso oo wax walba si deganaana ay ku wajahaan waa hadday xardheere tagaan xardheerana waa meeshaan ku dhasho meeshaan ka soo jeedo waayo xanuun goori ayay ugu haysaa waad dareemaysaa iyadoo dalkao dhan xanuun kugu hayo haddana meesha aad ku dhalatay ood ka soo jeedo xanuun ayay kugu haysaa marka waa meel aabbayaadeedii ku duugan yihiin ay ka maaragtay ay familka farcay maanta ka soo jeedo marka waxaan leeyahay dawladda waa ku mahadsan yihin dadaalka ay wadaan haddii la tagana si nabada shacabka amnigooda aad ha looga fakarayaan leeyahay daawadayaal intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aynu la yeelanaynay musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane cabdullaahi khaliif cali